qaar kamid ah shacabka magaalada Kalabaydh ayaa gelinkii dambe maanta banaanbax ka sameeyay magaalada Kalabaydh. Banaanbaxaasi ayaa sabab u ahaa kadib markii la bedelay agaasimihii cisbitaalka magaalada Kalabaydh ee cisbitaalka Khadraxayd. TV-ga Star TV oo hooyooyinka banaanbaxa samaynaya wax ka weydiiyey ayaa fariin u diray madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna yidhaahdeen: waxa weeye madaxweyne, qolkaad laamada marasay aan gacmaha kula boobanay, noo dhiib gacanta, noo dhiib gacanta. Maanta inaan tayadamna maamulka noo ah inaad tidhaahda maamul nooynimo maaha Kalabaydh, annagu waan ka xumaanay, waan ka xumaanay caawiya barida halkaad noogu keento dhagax waxaan ahayn lama dhacno. Marka ugu horreysa waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaaliga ah ee Soomaaliland eenu hurdo u daynay intii ololaha bishii ololuhu socday. Haddii aanu nahay dumar, madaxweynaha waxaanu ku codsanaynaa xanaanadayadii reer Kalabaydh ay najax mas-uulka nooga ahayd ee maamulka nooga ahayd in lanoo soo celiyo. Cid kale ma hoos tegayno. Cid kalena geebile waxay leedahay saddex xanaano, meel waliba xanaanay leedahay. Tuulooyinku xanaanooyin bay wada leeyihiin. Annagoo meeshii dhaqaaluhu ka soo baxayay in xanaano lanagu haysto dhakhtar lagu dul maamulo oo maamul lagu soo dul sameeyo anagu ma ogolin. Haddaanu bulshooyinka reer Kalabaydh nahay, madaxweynaha waxaanu ku codsanaynaa iyo maamulka iyagaba waxaanu ku codsanaynaa xanaanada iyada iyo najax in gooni lanooga dhigo. Waxaanu ka codsanaa Muuse Biixi Cabdi inuu naga qabto wasiirada ayaa run iska soo magacaabaya. Waxaanay waxba warka haynin, iska soo magacaabaya eenu siduwa soo marayn, ee waxba soo marayn, iyo laabaha la ysku garaacayo ee laleeyahay. Anaa isku maamulaya xanaanada iyo dhakhtarka. Laba bastashino isku mida maaha in la kala saaro oo labada la kala saaro oo xanaan iyo dhakhtar la ysku dhaxaya waa xaaraam. Aad baan uga xunahay arrintaa. Waxaan leeyahay wasiirku tallaabo sharci oo waafaqsan ka qaado. Dar shaqaalihii aan la afkaro waayin oo shaqaalihii aan shicibka ka soo horjeesan oo shicibku ogol yahay oo shaqadiisii aan gabin oo shicibka ka soo horjeesan oo la odhanin qofkaas wuu nagaba naga bedela. Annaga odhanayna haddaanu shicibkiina qofkaanu afkaro weyno naga bedela. Ubadkayagii maanta ay noo dhaqtay ee noo daweynaysa xanaanada noohayd maanta waa taabagal. Kalabaydh waxa waa cisbitaal in badan ay bulshada reer Kalabaydh cabasho ka muujinaysay. Maanta waxaan u aragnay cisbitaalku inuu sidii ka dhow yahay uu degan yahayna, laakiin waxa uu cisbitaalku ka fadhiisan laayahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, kaasi oo mar wal oo uu cisbitaalku degada xarka fajiga soo daadinaya. agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay agaasime gobolka Gebile oo keliya laguma dooranna Soomaaliland baa lagu doortay. Soomaaliland wax ka qabo gobolkana baabiinta aad kula soo wareegaysanayso iyo kolba kicinta aad dadka iskicinayso kadaa baanu ku leenahay cisbitaalka. Shalay bay ahayd markii ay dhakhaatiirtii cisbitaalka Kalabaydh cadaalad darraan uga tegayna lahaayeen cisbitaalka Kalabaydh. Doktor Khadar baa u dambeeyey. Aad baan uga xunahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku taa cisbitaalkan ku hayo. Waxaa muddooyinkan dambe isa soo taraaya dhaliilaha iyo cabashooyinka isbarkan ee dul hoganaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Doktor Xirgeeye dhowaan ayay ahayd markii doktorka keliya ee ka shaqayn jiray cisbitaalka magaalada Kalabaydh, Doktor Khadar, uu shaqada cisbitaalka uga tagay. Doktor Xirgeeye isla markaana warbaahinta u mariyay dhaliilo isbarkan. Madaxweynaha qaranka inta wasaaradaha ay dhex joogaan dad saas oo kale oo dhididka dadka maxaan ku dhahdaa dhalinyarta ee doonaya inay shacabka u adeegaan maalaya dalka horumar ma gaadhayo in dadka loo cadaalad sameeyaana waxaad ku wareelinaysa madaxweyne. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, ilka casay Star TV, gobolka cagaaran ee Gebi.